سوغان بسي شيكتا ادون كمي جدا بجيني ها الا يا عيد يدري يدري وقت ايه يري عدي ما وقت يري يري انا اذا عدا كان نجيس يدري وقت انا نجيس وقت وركا لجوغاو مرحبا يدري fiid wanaagsan ma tii madagaystiyaal kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray qodobreedyada habeenka ah waxaan idii hayna waxa kamida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo horkacay oo gaaray magaalada Arusha ee waddanka Tanzania iyo jeedka socdaalkiisa oo la shaaciyay maamulka Puntland oo cadeysay go'aankeeda ku aadan wax ka bedelka dastuurka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli Puntland qalalaasay ka taagan yihiin roobabkii ka daayay qaybo ka mid ah gobollada dalka oo sababay in sararka uu ku yimaado qiimaha kala duwan qiimaha qudarta kala duwan ee suuqyada magaalada Muqdisho booliska Soomaaliya oo sheegay in degmooyinka Daynile iyo Dharkeelne ee gobolka Banaadir ay ku qabteen kooxay isugu jiray ciyaal weeray iyo burcada dawladda Soomaaliya oo shaacisay in ku dhawaad 96 qof ay ku dhinteen roobabka ka daayay dalka kura baraka cilba mariyad oo qofa wararka caalamka intiisa kale ee warka habeenimada heerweyn waxa ugu dooroon hoggaanka Hisbullah oo ku dhawaad konta gataal ku garaacay saldhig ay leeyihiin ciidamada Yuhuuda iyo Israa'iil iyo Israa'iil oo jawaab bixisay soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba markale ismaqal wanaagsan dhageystayaal intaas soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeenimada heerweyn markana ku soo dhawaada warkii oo fidsan waa habeenimada qamis ee si bixiso jimcana ay soo gareeso taariikhdu miladiyada waxa ay ku beegan tahay 23ka November sanada 2023 habeenka caawahna aniga Cabdimajiid Maalina Weysa ayaa idii waramaya ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo horkacay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Arusha ee waddanka Tanzania faafaynta qodobreedkan waxa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diirran loogu soo dhaweeyay magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayaa shirka madaxda dalalka bulshada bariga Afrika oo laga sugayo inuu go'aan ka gaaraan codsiga dawladda Soomaaliya ku beeritaanka daladaasi madaxweynaha ayaa xoogga saaraya sidii uu u qancin lahaa hoggaamiyasha dalalka bulshada bariga Afrika inay aqbalaan codsiga jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa uga warbixinaya howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed fursadaha dhaqaale iyo qeyraadka ceegaaga dalkeena oo hadii la maalgeliyo way ka faa'iideysan karaan bulshadani kuwa jaarkanal ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey socdaal lagu marayay qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah dalada bulshada bariga Afrika ayaa waxa xusuusiyay waqtiga dheer ee uu horyaala codsiga shacabka iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya oo loo gudbiyay sanadkii 2016 isagoo u arka in mustaqbalka dhaqaale iyo bulshada dalalka Geeska Afrika uu yahay mid isku sidkan ayna muhiim tahay in dalkeenu doorkiisa ciyaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in dalkeenu uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isku socodka dalalka gobolka
oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha shaqaabuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Yaasiin Cali oo mahadsan yahay. Markana Puntland, Puntland ayaa caddeysay go'aankeeda ku aadan wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Baryare Xaamud ayaa warkan ka soo baxay Puntland soo jeedinaya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shaaciyay mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay koobulan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. arrintan ayaa waxaa maanta lagu soo qaaday shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland, kaas oo uu shirgudoomiyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane oo uu weheliyey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. shirka oo todobaadle ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, doorashada Puntland, go'aanka Puntland ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kala xadeynta waajibaadka wasaaradaha iyo siyaasadda, iyo xeerka tirakoobka Puntland. sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay hannaanka doorashada Puntland ee hal qof iyo hal cod ee weli lagu muransan yahay maadaama uu mucaaradkay diideen. golaha ayaa isku raacay sidii loo dhammaystir lahaa dhammaan agabyada farsamo iyo amni ay u baahan tahay doorashadaasi, taasi oo wadada keliya ee loo bixi karo khatar kasta oo Puntland ka jirta. dowladda Puntland waxay sacad ugu soo horjeedaa wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo dana siyaasad laga leeyahay. haddaba dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aysan qayb ka noqon doonin in meesha laga saaro dastuurka kumeel gaar ka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wax ka beddel kasta oo keeni kara khilaaf siyaasi ah, ayaa lagu yiri bayaanka maanta kasoo baxay maamul goboleedka Puntland. ugu dambeyn waxay Puntland caddeynaysaa inaysan raalli ka noqon doonin wax ka beddel kasta ee lagu sameeyo dastuurka maadaama aan lagala sameyn wax wada tashi ah. dowladda Puntland waxay caddeynaysaa inaysan qayb ka noqon doonin dhaqangelinta wax ka beddel kasta ee dastuurka lagu sameeyo iyada oo aysan Puntland qayb ka ahayn, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka maanta ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. waa tahay dhegeystayaal. Maxamed Baryare Xaamud waa uu mahadsan yahay. afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta islamarkaana ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay toddobadii laga soo gudbay ka dhacay qaybo ka mid a gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. afhayeenka waxyaabaha uu sida gaarka ah kaga hadlayna waxaa qayb ka ahaa in howlgallo la sameeyey lagu soo qabtay islamarkaana laga sameeyey degmooyinka Dherkelney iyo sidoo kale Daynila ay ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo qabteen kooxa isugu jira Burcad iyo Ciyaalweero, iyo sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay soo qaadeen caruur yar oo lagu soo tuuray wadooyinka islamarkaana dil xooga loo goysay sida oo warbaahinta la wadaagay. gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii November 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas ee deegaanka Garas Baaley ee abaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa. qofkii uu jiirana aan la aqoonin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. waxaa la geeyey saldhigga booliska degmada deegaanka Garas Baaley, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan, lana aqoonsado heybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. isla 17-kii bishii November 2023 ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa abaaro 12:15 ama 12:00 waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dabka iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagta in dabka la damiyo. waxaa lagu guuleystay dabka in la damiyo, ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin burbur hantiyeed ayaa dabkaasi sababay. isagana hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya sababta keentay dabkaas, baaristiisa, iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dabkaasi uu ku dhashay. degmada Daynila, isla taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii November 2023, ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku. waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas ciidamada oo iskaashanayo ahaa booliisii militaare, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo ciidanka hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka. howlgalladaas sameeyey, howlgalkaas ayaa lagu guuleystay oo gacanta lagu soo dhigay dad eedaysanaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada. isla degmada Daynila, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii November 2023, ayaa 4:00 subaxnimo ama 10:00 subaxnimo
waxa wada dhinaciida la soo dhigay wiil yar oo aad loo jirdilay oo afar sano jiray kaas oo lagu magacaabo yaasir maxamed yuusuf kaas oo dhaawac jirdil ah loo geystay jawaanna lagu riday ciidamada amaanka oo bartii ku baxay ayaa sida la sheegay in qofka falka geystay ayaa ahaa hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka ceelasha biyaha isla wararka muqdisho ayayna ku guda jirnaa heesara ka xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha noocyada kala duwan ee khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada muqdisho cabdakiin xasan cali ayaa muqdisho ka soo warramay marka la gaaro xilligan oo kale oo si weyn inta badan qaybo ka mid a dalka oo roobab xooggan ay wada ayaan waxaa kor u kaca qiimaha khudaarta lagu kala iibsado suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho halkanna waa suuqa beerta degmada waaberi ee gobolkani banaadir oo aan soo booqanay si aan ugu kuurgarno qiimaha khudaarta la kala siisanayo waxaa guud ahaanba kor u kacay qiimaha markii hore la gegadi jiray iyo qiimaha hadda la kalo waxaana u dhexeeya farqi aad weyn iyadoona qaybo ka mid a khudaarta ee suuqa ay ka maqan yihiin sababo la xiriira beerihii iyo ay ka soo gui jiray iyo weliba waddooyinka la soo mari jiray oo saameyn xooggan ay ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da'aya beerihii laga soo qaadi jiray khudaarta lagu iibiyo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a ganacsatada khudaarta ee xisbullah ee lubnaan taas oo jawaab u ah weerarka ugu yimaaday dhinaca xisbullah dhanka kale wakaalada wararka ee lubnaan n n a ayaa sheegtay in la diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd ee madaaficda iyo duqeymaha ay ciidamada yuhuudda israa'iil ka geysanayaan koonfurta lubnaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka 8-dii oktoobar wakaalada ayaana sheegtay in khamiisii dhowr magaalo oo ku tirsan xuduudda ay subaxnimadii ka dhacday ama ay ku dhacday madaaficda ciidamada israa'iil warwixii dalkagii daafaca caalamka inaga soo gaaray oo xilligan kala socoteen warbaahintii hirawayna dhegeystayaal waa nageynta warka iyaga caba waxaa soo saaray yaasiin cali axmed anigoo cabdimajiid maalin aweys ayaa soo jeedinaya cabdimaaji cabdiraxmaan aadan ayaa farsameynayay taniintaynan dib kaga kulmi doono warkan mid lacayna dhammaantiin waxa dhammaantiin idinkiiga sii tegaynaa ismaynu laafnahee nabadgelyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarco kartaa iyagoo maqan iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiraanweyn ee magaalada beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiraanweyn .net ama hiraanweyn .com somnad waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban laysku hallayn karo haddana xawaarihiisu uu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso somnad waxaa ka mid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1 GB 350MB oo maalinla ah ku shuba 1 dollar oo hel 2 GB oo 15 maalin ah ku shuba 3 dollar oo hel 8 GB oo 15 maalin ah ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB oo 30 maalin ah ku shuba 10 dollar oo hel 30 GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha khamiista